kulan wacan daawadayaal halkan waa nuxur ka wararka waxyaabaaad ku daawan doontaan barnaamijkan aan idiinkugu soo gudbin doonno hadduu aal weynaraalu ka noqdo daawade waxaa ka mid noqon doona wanu barnaamijkan idiinkugu soo gudbin doonaa xasan sheekh maxamuud madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya waxa uu magacaabay taliyaha ciidanka badda ee soomaaliya waa kuma haddaba sargaalkan loo magacaabay taliyaha badda ee soomaaliya waxaan soo gudbin doonnaa warbixin iyo dhacdaarinta ku gadaamananu barnaamijkan ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doono hadduu aa la weenaraal uu ka noqdo sidoo kale waxyaabahaa daabad doontaan barnaamijkan aanu idiinkugu soo gudbin doonno hadduu aa la wenaraal uu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona faafaahinno ka soo baxaysa qaraxii ka dhacay istambuul dalkaasi tarkiga dowladda soomaaliya way ka hadashay waxaan idiinsoo gudbin doonnaa qhasaarihii ugu dambeeyey ee ka dhacay weerarkii qaraxa ahaa ee ka dhacay tarkiga istambul warbixin ayaan ku soo gudbin doonaa soo dhawaada uu ku biiro daawadayaasha sida tooska inoogu xidhan adigoo la wadaagaya qeybtoose aaraadaadag waxay kula tahay na noo dhaafaya mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaannu hawadeedii ka leennahay daawadayaal saaxiibayaal xaasan sheekh maxamuud waa madaxweynaha soomaaliya waxa uu magacaabay taliyo ciidan kaasi oo ah taliyaha ciidanka badda soomaaliya iyo difaaca xeebaha madaxweyne xaasan sheekh maxamuud ayaa waxa uu xalayto gaashaan la sare mubaarig cabdiqani muuse uu magacaabay taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed madaxweynaha oo magacaabistan ku saleeyay sharciga dhismaha ciidanka xoogga dalka ee lambar shan iyo toban ayaa faray taliyaha cusub in uu sii anbaqaado qorshayaasha qaran ee dibu dhiska ciidamada badda soomaaliyeed sida lagu sheegay digreetada kasoo baxday xafiiska madaxweynaha soomaaliya madaxweynaha ayaa faray taliyaha cusub inuu sii anbaqaado qorshayaasha garan ee dibudhiska ciidamada badda soomaaliyeed si loo helo ciidan awoodu leh hanashada sugidda amniga marin abiyeedyada dalka iyo difaaca xeebaheenna ballaaran ayaa lagu yidhi digreetada madaxweynaha ka soo baxday xafiiskiisa qoraalka ayaa intaasi ku sii daray xeerka madaxweyne oo waafaqsan qodobada sideetanaad iyo sagaashanaad ee dastuurka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ayaa ku dhaqan galay faafinta rasmiga ah taliyihii hore ciidamada badda soomaaliya jenaraal cabdilxamiid maxamed dirir oo gilaaf adag uu soo kala dhexgalay isaga iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka maxamed xuseen roble ayaa markii ugu dambeysay waxaa shaqa joojin ku sameeyey madaxweynihii hore maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo labaatan iyo toddobadii disembar labadii kun koob iyo labaatankii ayuu farmaajo amray taliyaha xoogga inuu markaasi uu shaqada ka joojiyo taliyihii ciidanka badda jenaraal cabdilxamiid maxamed dir xilligaasio ra-iisul wasaar roble uu eedeen culus u mariyey warbaahinta isagoo ka soo muuqday taliyaha isagoo ku eedeeyay roble gadashada iyo qaadashada dhul xeebta ku yaalla oo ay leeyihiin ciidamada badda soomaaliya si kastooo xaaladda noqoto sargaalkan ayaa waxa uu kasoo jeedaa deegaan ahaan somalilan gaar ahaan gobolka howt isagoo ka mid ah ciidamada tababarka uga maqan ama loogu qaaday dalkaasi eritrea barnaamijyadeenna iyo warbixinnadeennii hore ayaanu ku soo baahinay in cabdilxamiid oo ah taliyaha iminka ee ciidanka badda soomaaliya uu horay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya xilkaasi ugu magacaabay laakiin faafinta rasmiga aysan kusoo bixin oo dib loo dhigay iyadoo la sheegay in kol sii horeysay la keenay gudaha magaalada caasimadda ee muqdishu si kastaoo xaalada noqoto kol sii horaysay barnaamijyadeenna waxaan idiinkugu baahinay in madaxweyne xaas sheekh maxamuud uu magacaabay gaashaalla sare mubaarik cabdiqani muuse oo ka mid ahaa taliyaashai ciidamada xoogga dalka ee lagu tababaray dalka eritreya inuu noqdo taliyaha ciidamada badda dowladda soomaaliya taliyaha cusub mubaarig ayaa dhowaan soo gaaray soomaaliya waa kol sii horeyse si uu xilkan uula wareego wuxuuna kasoo jeedaa soomaalilan taliyaha cusub ayaana salaan siinayay madaxweyne xaas sheekh maxamuud markii uu tagayay eretreya soona markaasi kormeerayay ciidankii uu horay u sheegay in la iibsaday ama loo adeegsaday dagaal ka dhacay waqooyiga etoobiya sideedii oktoobar ayay ahayd ama bishii oktoobar markii ay villa smaaliya markaasi ama madaxweyne xaashikh maxamuud uu magacaabay taliyahan iyadoo markaasi dib loo dhigay faafinta rasmiga ah sabo la xiriira in ciidankaasi wili aan dalka dib loogu soo celininfaahfaainoayaakasoobaxaya qarax ka dhacay dalkaasi tarkiga ugraan lix qof ayaa ku dhimatay konton iyo saddex kalena way ku dhaawacmeen qaraxan oo ka dhacay goob mashquul badan oo ku taalla bartamaha magaalada istanbul sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalka tarkiga qaraxa ayaa ka dhacay wadda laga dukaamaysto oo ku taalla fagaaraha tagsim sida uu sheegay barasabka magaalada caliyarlikia ma cadda waxa sababay qaraxan iyo amaba markaasi ay dadka ku geeriyoodeen madaxweyne rajab dayib ordogan ayaa sheegay in dambiilayaashu la ciqaabi doono waxa uu markaasi goobta weerarkan uu ka dhacay laga soo bandhigayay sawiro naadir ahaa xilli si weyn loo xadiday dhaqdhaqaaga warbaahinta iyo baahinta wararka aqaraxaasi ku saabsan tarkiga waxaana la sheegay in ciidamaadu badan ay ku sugan yihiin agaarka waddada stiglaal oo markaasi iminka ay booliisku ay xireen diyuuradaha kumaatigu kaca ayaanu ku wareegayey dusha sare iyadoo gawaarida gurmadka deg dega ahna halkaasi ay gaareen si kasta ay xalada noqoto waxaa qaraxan uu markaasi isagu ahaa mid baaris lagu haayo xilli dowladda dalkaasi tarkiga iyo rajab dayib urdogan uu sheegeen inay ka dambeeyeen kooxda p k k ee ka dagaalanta dalkaasi tarkiga lix qofood ayaa ku geeriyootay soddomayo qofoodna waa ay ku dhaawacmeen qaraxaasi sawirada ayaana muujinaya gawaari badan oo gurmadka deg deg ah iyo kuwa booliiska oo halkaasi gaaraya ama ku sugan waddada uu qarax uu ka dhacayaana ahayd mid mashquul badan maadaama ay markaasi ahayd axad xilliga qaraxa uu dhacayay sawirad laga soo gaaday xilliga markaasi qarax uu dhacayna waxaa la arkayay dad iyagu markaasi dhaawac ah ama geeriyooday oo waddada markaasi yaalla si kastao xaaladda noqoto p k k waa koox ka dagaalanta dalkaasi tarkiga iyada oo markaasi dalkaga loogu aqoonsan yahay in ay markaasi yihiin koox argagixiso ah oo dalkaasi iyagu markaasi ka fuliya weeraro bahalnimo ah ama markaasi xaaladaha dalkaasi loogu aqoonsan yahay tahay mid markaasi argagixiso ah oo inta badan weeraro ka fulisa dalkaasi tarkiga sidoo kalena ciidanka sirdoonka iyo kuwa xoogga dalka ee dalkaasi tarkigu ay yihiin kuwa markaasi raadsada b k k oo ah jabhad ka dagaalanta ad dalkaasi tarkiga gudihiisa iyadoo markaasi weeraro qaadda xilliyada gaar geesta kale hadii aynu eegnana ra-iisul wasaare xamse cabdi barre ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya ayaa waxa uu markaasi isagu ka tacsiyadeeyey weerarkan dhacay isagoo markaasi dowladda dalkaasi tarkiga atacsi uga diray dowladda iyo shacabka tarkiga kadib qaraxaasi dhacay ra-iisul wasaaraa xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xamse cabdi barre ayaa si xoogan u cambaareeyey qaraxii lagu qaaday dad rayid ah oo ku nool magaalada istambul ee dalka tarkiga xamse cabdi barre ayaa sheegay inuu aad markaasi uga tacsiideynayo shacabka iyo dowladda tarkiga dadkii ku dhintay weerarkaasi ka dhacay istambul wuxuu sheegay in soomaaliya ay lamur markaasi la murugoynayso isla markaana ay u duceynayso dadka wax ku noqday weerarkaasi ahraxandarada ah waxa uu sheegayaan argagixisada nuuc walbaahi oo ay tahay laga adkaan doono sida uu markaasi sheegay xamse cabdi barre ugraan lex qof ayaa ku dhimatay konton ii saddex kalena way ku dhaawacmeen kadib markii garaxaasi uu ka dhacay waddo mashquul badan oo ku taalla bartamaha dalkaasi istanbul si kasta ay xaalada noqoto madaxweynaha dalkaasi tarkiga rajab dayib urdogan ayaa isagu markaasi waxuu noqday mid usii duulayay dhanka iyo dalkaasi maleesiya iyada oo ay markaasi noqdeen kuwo iyagu markaasi siyaabo kala duwan looga hadalhayo arinta ku gadaaman weerarkaasi qaraxa ahaa ee ka dhacay dalkaasi tarkiga da si kaste ba xaaladda noqoto eedaymo xoogan ayuu jeediyey kooxdaasi p k k xilli uu markaasi sheegay in dhacdodaasi ay tahay mid markaasi la baarayo halkauu ka yimid cidda soo fududaysay iyo cidda soo gelisay qaraxyadan iyo sida uu ku soo gaaray goobtaasi iyo cidda markaasi aqarxisayba sida ay ka dhawaajiyeen mas-uuliyiinta sarsare ee dalkaasi tarkiga si kastooo xaaladda noqoto turkiga ayaa horey u wajahay weeraro markaasi bk b kga kaga imaanayay iyada oo kooxdaasi mucaaridka ah ay markaasi iyagu yihiin kuwa dalkaasi tarkiga ay si weyn ugu diriraan qayba ka tirsan xuduudaha halkaasi ooay markaasi weeraro ay ka dhacaan kooxda kurdiyiinta ah ee kooxdan markaasi ay ka soo jeedaan ayuu turkigu markaasi kulsii horeysay bannaanka waddankiisa iskaga ooday deyr ama markaasi xarun iyo fariisin ay markaasi ka soo dhagaqaan dadka